kamid ah odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda deegaanada koonfur galbeed ayaa maanta kulan ku yeeshay gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirkan oo odayaashu ay ku taageerayeen gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare ayaa waxa ay odayaashu sheegeen in Soomaaliya aanay imika diyaar u ahayn khalqal siyaasadeed. Odayaasha dhaqanka waxa ay ku baaqeen in la joojiyo mooshinka ka dhanka ah gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo arrimahaasi ka hadlay. Arrimaha ka soo kordhay xukuumadda dhexdeeda sidii baarlamaanka oo federaalka oo shacabka Soomaaliyeed ay aad iyo aad uga qaybqaadan baan taageeraya. Anagu waxaan leenahay haddii odayaasha anahay barnaamijkan socdo barnaamij xun weeye. Wixii la idinka filayay baarlamaanka, wixii laga filinayay wuu ku soo bixi waayey, waa ka soo bixi waayey. War wixii shaqo la idin doortay ma aha in isqabsataan in motion asa keentaan ma aha. Motion shaqo ma noqonayo, motion shaqo ma aha wax qabasho. Dadkiina arag horta ilaa iyo xabar laga bilaabo ilaa iyo baydhow. In walaa isu suubiya walaa ka horta ku fiirso war meel ka jiro. Un walaa in sheekoo in walaa iyo in yaalla. Dhibaatada dalka ka teegan ma tahay, sidee kuma islaana on maadaama odayaashu nan. Dhaartaa qofka magil lagsheena oo dhaartaa kutub jaamaa gaantin ingiriin ka dhaartu rahay. Yadoo kutubkii haddana hayn walaa suubsan walaa meelin yaal. Haddana ay arago ayna walaa meelin yaalo walaa iska qabsado kormaysan dhigateena karahaa. Si ay maal ilaahay zakii walaa isteegnaanay oo kabaraan isteegnaanay. Arantadee waa tiidnay hadina odayaasha dhaqanka una idin keen kalsoonow sadal naqnay. Maajir bulshada Soomaaliyeeda iskiinay raaska booni raaska aseer man arintaa idin dhaafaysiin Soomaalidu waxa dhameeyay oon daa tareedin jeediyo maylana dawladda mas'uuliyinta sareeyo sidii hay'adood baarlamaanka golaha shacabka la raaw golaha fulinta iyo garsoorka iyada dalkan sareeyo oo hukunki shacabki hayaan mas'uulka saarayni mas'uulki guud hayaan ilaahay indhihi la kimtihani ilaahay akwali madilin diibayna jingilgilay golaha shacabka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa uu ka socday caasimadda ayaa waxa uu sheegay in Jawaare gudoomiyaha baarlamaanka shacabka Soomaaliya ayaa qudhiis waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay hadii xilbanaanada federaalka Soomaaliya ay isku raacaan in uu xilka iska dego. Xilbanaanada Soomaaliya ayaa u kala jabay taageerada Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyo kuwa mooshinka wada. Abdulwahaab Aadan Abdulraxmaan, Gacan Madheere, Telefishinka Caalamiga Star TV, Muqdisho.